كلسن تي في وعدك شعبك مناسبة بلاران وسي هيرسرا لوسو اغاسيمي او لغو حسيي حسكا مالنتا عالمي لغة افكا فرانسيسكا ايا لغو قبتي حرونتا هيدا هيا دقان كي هيدا دور وحانا كسو قيب غلي مناسبة داسي اغاسيمي يال معالمين عرضي مرتشرف كروادو تيربادن وغورينتي وحال كاسي كهدي سارة احمد محمود سارة هلغن وكمي دا حي طبا قاوي اشي مناسبة داني يا عبد الرحمن علي داهر مدى حي سدوها اللغة يا جامعة دادنا هادن اسكا مانتا كحسنو hida dhowr iyo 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 adna labadaba maxay hayda qaybta faransiiska waayo aniga gaar ahaan aniga iyo ubadkayga waxay noo tahay sharaf inaannu xusno dalkiina soo dhaweeyay eno suurte geliyay inaannu nolol fiican helo waayo anagoo dad muslim ah oo soomaaliya oo isku afa oo isku dala oo isku diina oo isku dada ayaa dad intaaba nagala siman oo Soomaaliya oo nala kalara ay maxay haydeen xoogoodii iyo militarinimadoodiiba nagu muuqooniyeen say dalkayaga nooga qaxiyaan la langue française est la langue la plus populaire dans le monde haga baraha bulshooyink waa luqadda aad loogu hadlo la langue française est la langue de la diplomatie ولغدا رمها دبدا امبسيا صدى ادلوغو هدلو وحنو لنا هدان معلمين تلغدا فرانسيسكا ان كمدى هاي لغداني دالكينا فايدا وين يولد هاي وحسيدو كلا هالكاسي كهدلي احمد يوسف قول عادي مادحا حرير كددوينا هيا جامعة دهر جيسا يا اسكاري كمدى اسكارتي او دقالنتي حرية دالكا فرانسيسكا مركا ارديدا iyada dhalinyarada reer Soomaaliland si hagar la'aan waa in ay u bilaabaan ka ugu yareey inuu ku hadlo saddex luuqadood shan luuqadood toddoba luuqadood ciidankii burburay ee inagu itaalsaday ee ina qaxiyey ee majaruhu ka habaabay ee la odhan jiray xoogii dalka Soomaaliyeed askariga waxaa lagu tababari jiray inuu toban wax yaqaano Faransiisku waanu shaqaynay oon u dagaalannay xaq baanu ku leenahay kolka barkayo xaqe una siiyo ratirad waan qaadanaa barkayana ma qaato oo dee ya waxaan doonaynaa Faransiisku inuu eego oo wixii uu soo shaqeeyey oo soo halgabay inuu eego caruurteediiba iyaguna la mid ah bilaa shaqa xaggii ma taqaanaa dooyinkii iyo xaggii kalaba magaaluhu lugtaban ka awaranahay lugtan waan qortay jabuutan joogay doktorkii baa waayey doktorkii baa la yidhi uu maqan yahay waa isugu kari waayey waa nimid waa dar waa la yeedhay bisha mee baa niman ayaa baan yidhi kolkaa waxaweeji faransiisku u wanaagsan yahay waanu mahadnaqaynaa sandar oo ka socotay jaamacadda aadna aadan ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay mais ma maman elle a tenu à nous parler en français à la maison à la maison ka hooyadu faransiis ahayd waxay doonaysay inay faransiiska ay bartaan caruurteedu ka ingiriis oo jarmal la dhiganeysay faransiiskana guriga lagu hadlay gabagabadii waxa munaasabadaasi soo gunaanaday agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda arrimaha dibadda Umar Roble waxana uu amaanay barashada afka faransiiska waxa jooga community ku hadasha afka faransiiska oo faransiiskana xuquuq weyn ku leh iyo joogta dadkaasi waxa weeyaan dadkii faransiiska xurriyadda faransiiska u soo dagaalamay dagaalkii koobaad ee adduunka iyo kii labaad ee adduunka inkastoo reer Jabuuti ahaayeen haddana asalkoodu waxay ka soo jeedeen Soomaaliland dadkii imika halkan way joogaan waxa weeyaan caruurtoodii iyo halkan Soomaaliland wax ku barata nasiib darro af Ingiriis bay wax ku bartaan dowladda Faransiisku waxay ahayd inay caruurta iskuulo Faransiis soo furto oo ay ma garanaysaa ay bartaan afka Faransiiska iyo ahayd عبد الرحيم احمد مهدي تلفزيونك عالم جاي كلسن تيفي مجالده هرجيس.